kulanto wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qaybtaan qodobo ka kooban oo muhiim ayaan ku eegi doonaa waxa ugu waaweyn guutooyin ka tirsan ciidankii birjeex ee jubbaland oo isdhiibo saacadihii ugu dambeeyey iyo taliyihii ciidanka oo hurinta isdhiibto hogaaminaya hubka dhigis lagu sameey iyo xugtii ugu dambaysa kismaayo ayaan eegi doonaa waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dowladda soomaaliya oo hubkii ugu xoogganaa ka dejisay deegaanka raskamboni diyaarado laba ah oo hub iyo rasaas sida oo ka degan raskamboni saacadihii ugu dambeeyey warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa degmada luuqna markii ugu horeysa diyaarad military ayaa ka dejisay ciidamo ka tirsan kuwa xoog warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa waxaan sidoo kale eegi doonaa guddoomiyihii saddexaad ee dhanka jubbaland kasoo goostay iyo shaqo adag oo socotay xilligan sidee wax u jiraan raskamboni howlgallo ciidanku ay ka bilaabeen iyo sidoo kale warbixinno kaloo ku saabsan wafdi culus oo dowlada soomaaliya ka tirsan oo lagu wado sidoo kale inay tagaan raaskambooni kuwaasoo sida gargaar bini aadanimo iyo sidoo kale sahay loogu talagalay dadka degan degmooyinka ciidanku ay la wareegeen inla gaarhsiiyo qodobadan ka kooban oo muhiimka ayaan kugula wadaagaya inala joog qodobkeenna koowaad dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa ka socda raaskambooni guutooyin ka tirsan ciidanka berjeex ayaana isku dhiibay ciidanka xooga dalka soomaaliya waxaana hadda soconaya kala furfurkii ugu xooganaa sida warbixintuu sheegayso loogu talagalay in lagu kala qaybiyo ciidankii axmadoobe nin lagu magacaabo fahad cabdi maxamed oo ah taliyaha ururka koobaad ee guutada berjeex ayaa isku dhiibay isaga iyo ciidan uu hoggaaminayo ciidanka xoogga dalka ee gorgor iyo booliiska haramcad ee ku sugan magaalada raaskambooni ee degmada badhaadhe gobolka jubbada hoose fahad iyo taliyihii guutada oo markaasi isdhiibay ayay qorshuhu markaasi wararku waxay sheegayaan inay hogaamiyaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka soomaaliya oo saacado kadib la gey doono deegaano ka tirsan sida warbixintu sheegayso afmadow iyo deegaano u dhow halkaas ayaa laga yaabaa in sidoo kale howlgallo ay ka bilaabaan sargaalkan ciidanka hogaaminaya ee fahad lagu magacaabay qoraal kooban oo bogiisa uu ku qoray wuxuu ku sheegay walaalkaana dil adiguna dhimo anaguna aan boqor ahaado qofna ma qaada karo waa qoraal uu ku qoro bogiisa faceboog marka uu ciidanka isku dhiibo kadib dhinaca kale markaan eegno waxaa la leeyahay ciidamada berjeex ayaa sidoo kale imika ku biiray ciidanka xoogga dalka soomaaliya arrintaas ayaana lagu sheegay mid suurtogal ka dhigaysa in saraakiishii ciidanka gurmad qaran ee jubbaland iyo taliye cabdiweli xiis cabdulaahi kaasoo ka yimid magaalada jigjige dowlad deegaanka soomaalida kana mid ahaa saraakiisha ugu awooda badan ee gurmad qaran garabka daraawiishta jubbaland sidoo kale ciidanka gurmad qaran waxaa xukumi jiray sargaalkan lagu magacaabo ee markaasi taliyo cabdiweli xiis cabdulaahi waxaana uu ka soo goostay dhinaca jubbaland isagoo soo galay ciidanka drawi waa ciidanka xoogga dalka soomaaliya ee ku sugan raaskambooni muuqaaladii ugu dabe ayaana sidaasi sheegaya dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaana ka socda ciidankii ugu badna ayaana saacad walba isku dhiibaya ciidanka xoogga dalka soomaaliya kuwaasoo kasoo baxaya garabka axmed madoobe dowladda dhexe soomaaliya ayaa lagu wadaa inay sidoo kale magaalada muqdisho keeni doonto ku dhowaad laba boqol oo askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta jubbaland qaarkood horey ayaa loo keenay kuwaasoo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka soomaaliya la geeyey aagaga deegaanka raskambooni iyo sidoo kale deegaano horle wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda dhexe diyaarado ay uga soo daabulayso halkaas si loogu wareejiyo aba si markaasi loogaloogu wareejiyo magaalada muqdisho oo lagu soo dhawey doono ciidankan dibu tababarna loo samay doono ilowareedyo xilkas oo suldaanka t v la hadlay ayaa u sheegay in ciidamadan lasiin doono abaalmarin lacageed xuquuq maadaama qaarkood ay sheegeen todoba bilood wax mushaharah inaysan qaadan haba yaraateen sidoo kale dowladda soomaaliya ayaa ciidamada kale jubbaland ugu baaqday inay isaga soo tagaan halka ay joogaan ayna isku soo dhiibaan dowladda dhexe soomaaliya saraakiisha hogaaminaya ciidankan jubbaland ee isku dhiibay dowladda soomaaliya ayaa dhankooda waxay la hadleen warbaahinta waxaanay sheegeen in laga soo diray magaalada kismaayo iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen iyadoo la amray inay ka hor yimaadaan dulan duullaanka ciidanka xoogga dalka soomaaliya dagaalna ay la galaan laakiin waxay door bideen wiilah soomaaliyeedoo kale inaysan dagaal la gelin ee sida markaasi ayagu sheegeenba balse waxay sheegeen in amarkaas uu u cuntami waayey oo ciidanka xoogga dalka aysan dagaal kala hortegi karin haddana ay diyaar u yihiin inay la howlgalaan milatariga soomaaliya si loo dhaqangeliyo amarka dowlada soomaaliya ciidamo kaleoo jubbaland oo markaasi doomo ka saaray ee kismaayo ayaa la sheegay inay haatan doonayaan inay isdhiibaan iyaguna ilaa iyo afartan askari oo badda ku go-doonsan ayaa la soo warinayaa in saraakiisha ciidanka xooga ayla soo xiriireen arintaan ayaana salka ku haysa xiisada u dhexaysa dowladda dhexe soomaaliya iyo jubbaland oo ka dhalatay dibu doorashada axmed maxamed islaam dowladda dhexee soomaaliya ayaa hadda adeegsanaysa xeelad militiri si markaasi loo soo afjaro maamulka jubbaland waxaana ciidamo badan ay geysay aagga badhaadhe ee gobolka jubbada hoose iyo magaalooyin kaloo ku yaala magaalooyinka beled xaawo ee doolow luuq iyo garbaharey halkaas oo la soo warinayo in ciidanku ay howlgallo ka samayn doonaan dhinaca luuq markaan eegna daawadayaal diyaaraddii ugu horreyso militari oo ciidamo wadda ayaa ka degtay e degmada luuq ee gobolka gedu waxaana lasoo warinayaa inay diyaaradan wadda guutooyn ka tirsan ciidanka ilaalo qaran ee xoogga dalka soomaaliya sidoo kale waxaa la leeyahay diyaarad sida duulmaadkii labaad laba urur oo ka tirsan guutada cusub ee sagaal iyo tobanaad ee commaandoska gorgor ayaa hawada garoonkaaadan cadda hadda gashay sida qorshuhu yahayna waa inay ka degaan مجالة دولو ايو قبل كدو وحنا حل كاس كاقه هرية سراكيل كترسن عيدن كحوغة دالك ايو كوة دراويش تجوبلان او شود يباي ايو حوغنا كو بير عيدن كحوغة دالك سوماليا ايو سدو كلا عيدن مكالو حوغن او كسوغن اسلا قبل كد وربحنا كالو حوغن وحي سدو كلا عيداً اي عيدن كحوغة دالك سوماليا قارحان قيب تأفرتان يسدحات اي قوتة دا سيدة ديو طبانات حدود بينات كا اي ee ay la soo baxeen qoryaha waaweyn ee baabuurta la saaro sidoo kalen ay rakabeen madaafiicda goobaha oo ay dhowaan dowladda soomaaliya soo iibsatay halkaas oo la geeyey labadii maalmood ee la soo dhaafay gobolka gedo arintaan ayaa timid kadib markii magaalada goday ay ka soo baxeen ciidamo fara badan oo etoobiyaana oo taageersan maamulka axmed madoobe kuwaas oo doonaya inay ku biiraan ciidanka xoogga waa ciidanka markaasi kasoo horjeeda dowladda dhexe soomaaliya oo doonaya inay dagaal galaan dhinaca kale amar ka yimid taliska guud a ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo taliya uu ka yahay genaraal udawaa yuusuf raage ayaa la soo warinayaa in xeebaha magaalada kismaayo looga qaaday saddex hurin oo ciidana kana tirsan ururka shanaad ee guutada lixiyo tobanaad ee kommaandooska danab ee fadhigoodu yahay magaalada kismaayo xarunta gobolka jubbada hoose si ay u xoojiyaan ciidanka gorgor iyo kuwa haram cad ee jooga magaalada raskambooni ee gobolka jubbada hoose ciidankan oo wata ilaa sideed doomaha dheereeya ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ururka shanaad ee kumaandoska danab dhamme carab dheeg nin lagu magacaabo iyo sidoo kale saraakiil la socota kuwaas oo hadda kusii jeeda inay tagaan deegaanka raskambooni warar kale xoogan waxay intaasi ku darayaan in ciidamo kaleoo ka tirsan kuwa xooga dalka soomaaliya iyagana lagu wado inay ku biiraan ciidanka commandoska dhinaca kale ciidanka cirka xoogga dalka soomaaliya ayaa iyaguna hawada sare ee garoonka raeckambooni ee degmada badhaadhe ka degay iyagoo ku hubaysan diyaarado militari oo ciidanka cirka soomaaliya ah hawada sare ayay kasoo degeen iyagoo markaasi ku degaya baarashuudyo iyo sidoo kale iyagoo ku degaya eqalabka loogu talagalay ciidanka cirku inay ku howlgalaan arimahaas ayaa ka dhigan in ciidanku ay si xooggan ugu diyaargaroobeen intii shaqadu ay socotay diyaargaroow xooggan ayaa ka socday gudaha soomaaliya dhinaca kale ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada jubbaland ayaa la soo waranayaa inay xalay ka soo baxeen xeebta magaalada kismaayo waxaana ay ku biireen ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo kuwa haramcad ee jooga raskambooni degmada badhaadhe meelaan ka fogeen muuqaaladii ugu dambeey ayaa lagu soo bandhigay badhaadhe iyo raskambooni ciidamo hubka laga dhigay oo la wacyogelinayo loona sheegayo inaysan u hogaansamin amarada qaldan ee laga soo siinayo kismaayo sida ay sheegeen saraakiisha weeyaan arrimahaasi ayaa ka dhigan aba ugu waaweyn sida warbixintu sheegayso inay jiraan isku dayo diyaargarow ciidanka ayaana markay isii soo dhiibaan waxaa lagu soo dhaweynayaa gacmo furan laabta ayay isgelinayaan iyagoo markaasi muujinaya inay hillow isku qabaan iyo inaysan labo wiil oo soomaaliyeed oo walaalo ah aysan hub isku qaada karin sidaa daraaddeed amarka kismaayo iyo midka muqdisho o ah aan wada dagaalano hadii ladila dagaalamo inay ciidanku meel iska digeen iyaguna soodhan isidoo iya kalemaraben aisku muujiaan ta waay ka dhigan tahay in la filo karo isku dayo oogan dhinaca kale gudaha muqdisho waaa ka socda dallacsiinta saraakiil ciidanka xooga dalka somaalia waaa sidoo kale cidanka kismaay iyo sidoo kale jubooyikmaana iyo ado loo sheegay iyaguna dallacaadaas ina ku biiri doonaan oo darajooyin la sii doono taasoo ka dhigan in la filo karo beri ka maalin in ciidan axmadoobe dhankiisa ka dagaalama la wey doono sida ay muujinayaan warbixino kaloo xoogan waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan tallaabooyin kale oo dowladda soomaaliya ay hubkii ugu xooganaan ku geynayso gobollada saad la socotaan daawadayaal ciidamada la qaadaa saddextii maalmood ee hadda ugu dambayso taniya markii uu isdoortay axmadoobe iyagu hubkooda gacanta oo kaliiyo hay wateen laakiin saaka garoonka diyaaradaha waxaa laga sagootiyey saddex sadixt diyaaradood oo sida hub iyo rasaas kaley weliba hubka culus weeyaan sidoo kale gaadiid dagaal ayaa lagu qaadaya dayaaradaha xamuulka kuwaasoo loogu talagalay in laga dejiyo furumaha ciidamada taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo iskudayo iyo tallaabooyn xooggan wallow dad badan ay isweydiinayaan suurtagalnimada inay dhici karaan arrimataasi ka waaweyn hubkan ayaa loogu talagalay ciidanku inay ku hawlgalaan jooga jubbaland ee xoogga dalka lagu daadguraynayo dhinaca kismaayo markaan eegno shaqo culus ayaa ka socota kismaayo madaxweynaha jubbaland oo xalay iyo habiyn hore ilaa shalay ilaa maanta aan nasan ayaa la soo warinayaa gulif inuu ku jiro dabcan kismaayo uu yahay ujeedka ugu weyn ee ciidankan loo daadguraynayo waxu doonayaa inuu difaacdo magaalada kismaayo iyo guud ahaan jubbaland axdmedoobe oo taniyo intuu kismaayo joogay dhowr duulaan lagu soo qaaday balse ku gacan sarreey ayaa hadda lasoo warinayaa inuu bilaabay iskudayo xoogan uu ku badbaadinayo rajadiisa iyo rabitaankiisaba taas ayaana ka dhigan ajendayaal kale iyo aragtiyo kaloo waaweyn dhinaca kale gudoomiyehii saddexaad ayaa isu soo dhiibay oo kasoo goosta maamulka jubbaland gudoomiyaha degmada badhaadhe ee gobolka gedo waa gobolka jabada hoose nin lagu magacaabo maxamed ibrahim fanax ayaa noqday mas-uulkii saddexaad oo ka baxa garabka axmedoobi waxana uu si toosa ula saftay dowladda dhexee soomaaliya dagaal ayuuna ku dhawaaqo weliba fanax oo shir jiraa-id qabtay ayaa ka warbixiyay xaalada degmadaas iyo deegaanada u dhowdhow ee dowladda soomaaliya ay geysay ciidamo farabadan waxaana uu sheegay in iyagu ay dalbadeen ciidamadan si ay u sugaan amniga ugana hortagaan xasaaradaha iyo weerarada al-shabaab ujeedka waxu ku tilmaamay inuu yahay inay buuxaan boosaska banmarkaasi ay banneeyeen ciidanka howlgalka admisy faarujiyeen saldhigyadii loona baahan yahay ciidamo halkaasi la wareegay sida usugu hadalku dhiga weyaan wuxuu sidoo kale sii raaciyey waan ka xumahay ciidan markii hore la geeyey meelihii loogu talagalay in uu si buuxda haddana markii la helay wax u buuxiya in markaasi lasoo duulo waa qalad guddoomiyahan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in badhaadhe ay ka mid tahay degmooyinka kale ee dalka ay ka joogaan ciidanka xoogga dalka soomaaliya dowladda dhexe soomaaliya waxay joogaan gobolka gedo gobolka jubbada hoose sida kismaayo afmadow dhobley badhaadhe waxay ka mid tahay soomaaliya aba meelaha markaasi dowladu ay sida xooggan gacanta ugu haysay ayuu yidhi guddoomiye farax gudoomiyahan waxaa markaasi ka horreeyey gudoomiyihii gobolka gedo cabdulaahi shimbir oo issoo dhiibay gudoomiyihii degaanka raskambooni waxaana sidoo kale ee u wataa ciidamo xoogan jubbaland ayaa arintan ka xumaatay waxaana xilalkii ay ka qaaday mas-uuliyiintan hadda isusoo dhiibay sida ugu badan wixii kusoo kordha wararkaas daawadayaal waan idiisoo gudbi doonaa inala joog